wasiirka maaliyadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayla ayaa maanta waxa uu hortegay baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk soomaaliya waxaana uuna ka codsaday qorshe dib loogu noqonayo miisaaniyaddii dowladda ee 2018-kii si wax loogu kordhiyo warkan waxaa magaalada muqdisho inooga soo diray maxamed xuseen daacad kulanka xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya ee maanta ku yeesheen muqdisho waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka soomaaliya maad cabdalla cawad waxaana ajendada kulanka uu ahaa ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2018 sidoo kale xildhibaanada ayaa maanta akhrin koowaad marsiiyey xeerka hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle ayaa xildhibaanada u sharaxay in miisaaniyaddan ay kabayso mushaaraadka ciidanka dowladda maadaama dowladda laga goostay sida uu sheegay qarashkii la sii jiray ciidanka dowladda labada qof waxa weeye annagoo diyaar u ah inaan faahfaahinaad loo baahdo sawirkii ciidamada ilaa 8,000 waa waxa sii jiray mushaaradkooda yar dowlado kale ayaa sii jiray dowladii kale way naga jirjiinanaysayaanba waxay noqotay markaa annaga inay nagu soo wareegto inaan suuliya soo fiixan jeys ku gubno waxaan samayn kara samayno waxu raadina bay noqotay marka lacag baa kusoo biirtay miisaaniyadda sidaa darteed 17 million ah adjustmentkana waxaad ku arkaysaa wadadii aan soo gudbinay ama dheelitirka 17 million baa horta meesha nuxurkeedkaasu yahay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka soomaaliya ayaa qaarkood waxay soo jeediyeen in wasaaradda looga baahan yahay in faahfaahin dhammaystiran ka bixiso qorshahan halka kuwa kalena ay dalbadeen in la ansixiyo horta ciidamada la siinaya ma ciidamo cusuba mase waa ciidamadii hore oo dee ciidanka xoogga dalka ka mid ah mase gurub cusuba hadda lagu soo daray waa inaan fahmaan u baahanahay waxaa kaloo u baahanaa inaan fahmo budgetka markii la diyaarinayay lacagta markii dowladda ee shisheeye amaba international partnerska ay ka goosanayeen hadda ma ahayna waxay ahayd mar hore ku talagalka in lagu soo daray ahayd sababtii loogu soo daray waa inay su-aashaas inaa cadaysaan u baahan lacagta 17 million ah iyo lacagta 5 million waxaan uga baahanahay madaxda guddoomiye faahfaahin ah lacagtaasi sida ay u baxayso tusaale ahaan wasiirku wuxuu yidhi october november iyo december waxay ahayd haddii dowladuhu joojiyeen horta dowladihii bixin jiray sababta u joojiyeen waa inaan ogaano qolay baarlamaanka anaa xag baan u leenahay dowladihii bixin jiray waxa sababta u joojiyeen ciidamada maraykanka ahaa ama dowladda maraykanka ahaa iyo qoladii ku talagashay lacagta la siin jirtay ku talagal ma jirin sidaa darteed xaalad degdega weeye waxaan marka walaalayaal codsanayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka soomaaliya mahad cabdalla cawad ayaa faray guddiga maaliyadda baarlamaanka in ay kala fadhiistaan wasaaradda maaliyadda qorshaha la xiriira dhaqaalaha lagu soo kordhiyay miisaaniyadda sanadka 2018 maalinta arbacadana looga baahan yahay jawaab saxa inay keenaan kulanka golaha shacabka arrintaas guddiga loo xil saaray arbacada wixii dooda la geli lahaa waa ka gasheen guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda waxaan ka rabnaa maalinta arbacada ah inay halkan soo dhigaan qaraar cad oo uu golahani u codeeyo maxamed xuseen axmed rtn muqdisho